madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa shir u fadhiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay tole ka yiri Soomaaliya wixii deeq ahaan loo siiyo kaliya bay ku nooshahay ee waxa ma soo saarato hadalkaas oo si weyn warbaahintu u hadalayso bishii 9aad ee sanadkii 2022kii ayaa sidoo kale ahayd markii uu hadal sidan oo kale ah yiri madaxweynaha Uganda taas oo ku dhaliilay Soomaalida isagoo oo yiri Soomaaliya waxa haya ID siyaasadeed sidoo kale Museveni oo hadalkiisa si wata ayaa ku hanjabay inuu ciidankiisa kala bixi doono Soomaaliya waxana uu sheegay in hadii ciidanka qaranka Soomaaliya si wanaagsan u hawlgali lahaayeen wax waliba dhamaan lahaayeen Museveni ayaa u muuqda madaxweyne la yaaban siyaasadda ka jirta Soomaaliya waxana uu mar walba ku celceliyaa inay Soomaalidu wax qabsato ما شاء الله سودو هذا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوري قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121